كلنا تيمون اكسن تاوضي يلا هو مركل يا برامج كني فرانكين تاوررك وربحنا علينا عاد المسيادة عالم كورن قد بدأ طبق لدنتان وررك انه حقوه وين دولة الصومالية وشيكتاي اني حق كل وريقي سو مركب كستا وباللغي سنة يا خيرات كابدة الصومالية حلي اي مركزي وعد مريان كلو مساتدا كينيا يا دولة دولة كينيا ودمدا افريكا وقوديه ووينا وترتما يعني يا فرانسيسكا وكادو داي سفر كبالارن امدحونا هادالكا تركيا اردوغان وكومر يا قارطة سيسدو كلا ودمدا سيا ترابيال كالكاسي اوتيقا يا دي هيا روشكو حكونا واقعيين وراليكا يا هيا وحكبدالكا قرمد المدوبي دلالكا قاريسا سيين او ديد فيسبوك ايا لغرشيانا يا يساقنا انو مقع بدشو يا فول حموينكا سيسعودا ايش تركتا سيلقاسو شاقيو دلالكا غريك مصر يا قبرسنا حيك لا سحدين هشيس عصب او تركيو قناعات او قبيديدي وضبادات يكوكا المغلي دونتان وررك وعلى لنا عدونا سيادة الدنيا دوردن دمعان وما لما دوشنا قيمها لخميسة وررك وعلى لنا عدونا سيادة الدنيا دوردن جان كان عالم عن كوب لابو تاريخته وكوب الوطن كي اكتوبر وررك وعلى لنا عدونا سيادة حيادة عرورة يونيسيف اقربة دي بدوية اياه شكتين ان الى يطبان كن عرورة لقود لي ام لقود او عاي تقال دل كيبان حيش اقنى سيس عشادة تعدية دل وقي سنة عرورة يبان اي سي باهيس يضم عالورشا يلبا تدح وقن اي عرورة كدنكا اي وح عادية كرن قطي دل كاس يبان تن اي انتي دقال دو اي كسعودي حيادة United Nations Children's Fund اي لو يقان يونيسيف iyo waxa ku dirbantay in masiibo weyn oo adduunka iska daawanaya tan iyo bishii Maarso sanadkii 2015 ka taagantay halkaas tan iyo intii Saudiiga uu howlgal u harkacay halkaas ka bilaabay kooxda xuthiyiinta iyo dawladda Iran ay taageertay iyo ku timaamay iyaga inay dhibaato qayb ka yihiin James Elder afiyanka oo hadlay kooxdaasi ayaa ku timaamay arintaas ceebta weyn ee ay adduunku ay jilabteen waxa uu sheegay in dunida ay u kala baxday wax dagaalka wada iyo wax gabi ahaanba wax ka qabay waayay kuwaas oo joojiyay waayay dhibaatooyinka Amerika magaalada Abu Dhabi aana ninka talada dalkaasi haya ayaa waxa la sheegay inuu warqad casuumaad oo qoraal oo sharfan uu diray raysaraha yahuudda Naftali Bennett kaasoo ay tahay inuu yimaado magaalada Abu Dhabi si ay wararka sheegayaan wakaaladda wararka ee dalkaasi ayaa waxay sheegtay in ay tani tahay talabanka ugu dambeeyay ee lagu xaqiijinayo hagaajinta culaaqaadka markaas ay isku dumayaan dalalka Carabta gaar ahaan kuwa Khaliijka iyo Israa'iil safiirada dalalka u fadhiya isku taga Imaaraadka Carabta iyo dalka Bahrain dalkaasi Israa'iil Maxamed Al-Khacha iyo kan Bahrain Khalid Al-Jalahma ayaa waxay gursi u reesay sheegay inay gaarsiiyeen warqadda ka timid Ameerika dhaxaltooyada iska leh ahna ninka dalkaasi maamula Sheikh Maxamed bin Said Al-Nahyan in uu gaarsiiyo warqadaasi waxaan kugu casuumayaa isla markaana waxa sharaf ii ah inaan kugu qanciyo inaad timaado dalkeenna si aad markaasi aad uga qayb noqoto wafdi sharfan oo lagu soo dhaweeyay halkan ayaa lagu yiri warqada qoray hay'ad dowladda qiimaha la wararka waxa aan aadna siyaasada caalamka dhan ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday inay qabsan doonto lana wareegi doonto hantida iyo dadka saaran maraakiibta ka imaanaya dalalka shisheeye ee doonaya inay xaalufiyaan booban hantida taalabada xiraariyaha guud ee qaranka Soomaaliya mudane Suleiman Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in ay Soomaaliya ka dhamaatay dulqaadka ku aadanay dad iyo iska kulmaysanaya iyadoo haatan uu sheegay in ay dawladdu u darbantahay inay ilaashato badeeda iyo waliba khayraadkeeda Mr Maxamuud wuxuu intaas ku daray in dawladdu ay la soo gureegi doonto maraakiibta sharci darrada iyo kuwa kale ee badda goosha iyo kuwa kale halkaas kaga baxa dhibaatooyinka isagoo sheegay in badda Soomaaliya ay Soomaalidu ka qaatan tahay badda way diinta isla markaana waxa naga haysata arinta ay yiri sharci darrada ee kalumaysiga oo noqotay ayuu masiib qaran intaasii wuxuu ku daray in Soomaaliya haatan ay u soo jeedo ilaalinta khayraadkeeda Soomaalidu markana waxay u diyaarsan yihiin inay ilaashaan khayraadkooda ayuu sheegay wuxuuna ka digay in dawladda federaalka Soomaaliya aan hadhowta lagu eedin haddii ay qaadato talaabooyinka kan oo ay ka mid tahay inay la wareegto maraakiibta sharci darrada ee kalumaysiga halkaas ka wada dhawaan ayay ahayd markii ay urur ka dhisan magaalada Lamu ee dalka Kenya ay ku dhawaaqeen inaysan waxba ka bedelin jilaabashada iyo qoraabta ay u qoraabtagaan badda weynta Soomaaliya xataa markii la xukumay iyagoo sheegay inaysan haba yaraatay waxba ka soo qaadi doonin go'aamadaas oo ay ku timaameen ku hadhuray dawladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inaysan awood buuxda u lahayn ilaalinta badda 3,000 ee kilomitir isla markaana ku dhawaad 2 milyan square taasoo ka dhigan inaysan dawladdu haysanin qalab iyo gaadiid balse sida uu sheegay haatan xiriiraha guud ee qaranka waxa uu sheegay in markabka helicopter laga qabto la soo qofli doono lagu xili doono duleedka magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi markaasi maxkamad loo soo taago dhanka kale waxaa walaac weyn laga muujiyay qaar ka mid ah maamulka goboleedada oo shatiyo sharci darro ah siiya iyaguna shirkado shisheeye hadhow tara ay sameeyaan wax loogu sheegay tacaddi dhinaca kalumaysiga iyo qaab darrooyin waaweyn oo ay dadban ku tilmaameen inay noqon karaan kuwa mahadhooyin ku reeba mustaqbalka dhinaca waxyaalaha ku jira ee loogu talagelin badda in lagala baxo sida kalluunka yaryar ee la dilayo ee dhalalaha iyo goobo kale oo xaalufinta iyo jilaabashada naxariis darrada ay soo biyaan shisheeyuhu markay doonayaan dalkeena gurubsada hagaag wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga Mufleet Cavusoglu oglo ayaa ka warramay istaraatiijiyadda dalkiisa uu kale yahay caalamka Islaamka gaar ahaan laga bilaabo Soomaaliya ilaa dalka Afghanistan wuxuuna ka qaadanayay barnaamijka bandhigga loo yaqaan bandhigga awoodda iyo fahanka ayaa leh istaraatiijiyadda qarniga 21 ee dunida isagoo dulmaasiga ugu sarreeya uu la hadlayay TV-ga TRT World ayuu wuxuu sheegay in dawladda dalka Turkiga ay ka qayb galaysay isla
badan ay ka qayb gashay wuxuu ugu sheegay siyaasad dabacsan iyo isugu jirta midka kan wuxuu qorshaha iyo siyaasada dabacsan iyo kanaanta aan isku lisanno waxay keeneen in aanu siyaasi ahaan arintaasi wax ka qabs ka qabanno isla markaana aan isku xidhno arimaha siyaasada iyo kuwa strategiyad ayuu u sheegay markaasi barnaamijka markaasi TRT forum uri laga soo bilaabo dalka Soomaaliya ilaa Afghanistan waxaanu qayb ka nahay xalka iyo waayo wuxuu siyaasadeedu waxay ku qotantaa inaan xalka qayb ka noqono inaan dhibaatooyinka qayb ka noqono siyaasad dalkiisa ayuu ku sifay inay leedahay laba af waafka koobaad wuxuu sheegay in ay dalalka qaar kood ay si markaasi xal ah dhaxdhaxadnimo ah walaalnimo iyo markaasi itibin iyo dhimriin ay uga qayb qaataan sida Afghanistan iyo Soomaaliya laakiin markaa itibaanta ayuu dalalka Liibiya iyo Suuriya waxaan uga wariyay ayuu qowdo ka kan oo xumaan doona anaguna waxaan ay noqotay ayuu aan ku qasbanaanay inaan afka jabino oo aan aad soo gaabino wuxuuna sheegay inay inta dalalka islaamka oo dhan ay gara karaan haday yihiin dawlad dalkiisa Soomaaliya iyo qaramada midoobay ayaa iyaguna waxay ku baaqeen in la horumariyo waxa loogu yeeray markaasi cuntada wax soo saarka cuntada iyo waxa la nolosha ee dalka Soomaaliya wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dalka Soomaaliya mudane Saciid Xuseen Ciid ayaa waxa uu kulan dheer oo qodobad badan laga wada la yeeshay hay'adda beeraha ee qaramada midoobay FAO iyo tan kale cuntada adduunka WFP waxaana ka wada hadlayeen arrimo waaweyn ee kamid tahay sidii Soomaalidu u heli lahayd cunto iyaga ku filan oo dalkooda ka soo baxa waxaana la sheegay in inkastoo dhibaatooyin iyo ragaadin ay ku noqotay iyo telefoon dawladda federaalka Soomaaliya arrimaha dhinaca iska soo daban noqday kamid tahay abaaraha daba dheeraanaya dalka ku dhufanaya meelaha qaar kood marka roobka daa oo daadad isku bedelay kuwaas oo waxyeelaynaya dalagyada beeraha iyo waliba waxa la leeyahay baalka xiraxiraha ee weerarka soo qaaday loo yaqaan ayax haddana saas way tahayna wali laga qoosan habka kor loogu horumarinayo arrimaha beeraha wasiir ciid ayaa sheegay in Soomaaliya u baahan tahay inay sameeyso qaab ay cuntooyinka iyo waliba ay ku horumariso barnaamijka dhinaca dalagyada ee nolosha madaxa guud ee Soomaaliya oo qaabilsan faa'u qaabilsan Soomaaliya ee tan badnish ayaa sheegay in ay iyaguna ay dhankooda ka diyaarsan yihiin sidii ay wax weyn uga bedeli lahaayeen qorshahaasi iyagoo la shir imaanaya ayay lahaydeen qorshayaal cusub oo ay ka mid tahay horumarinta nolosha iyo wax soo saarka dalka Soomaaliya halka aad kala socoto wararka waxa la dhinaca dulmaasiyada dulmaasiga sare ee dalka Britain weynada wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi ka ayaa waxay ku soo wajahantay iyaduna dalka bariga dhexe sida ay ku dhawaaqday safarkeedii ugu horeeyay ee Mr. Lee Stress ee ugu soo baxday dalalka Saudi Arabia Qatar iyo Cagliari iyadoo shir jiraad ku qabatay garoonka diyaaradaha ee Heathrow ee magaalada London dalka Britain ayaa sheegtay safarkeedii inuu daaran yahay in ay gobolka u koorkasho arrimaha dhinaca dhaqaalaha iyo amniga iyadoo sheegtay inay sidoo kale ay u wada dhanbaal mahadcelina dawladda dalka Qatar oo si weyn uga qayb qaadatay samanta bixinta iyo cararkii dalalka reer galbeedku ay ka soo carreen dalka Afghanistan waxay sheegtay inay sidoo kale ka wada hadli doonaan dalalka Khaliijka safarkeedii ugu horeeya arrimo dhowr nooc isugu jira oo ay ka mid tahay arrimaha diblomaasiyadda qaybta labaad oo ay daqiiqteen